waa roobab duufaan oo wato saacadii lasoo dhaafay ku dhuftay qaybo ka tirsan gobollada bari nugaal oo ka tirsan puntland. Taliska ciidanka booliiska gobolka bari ayaa waxa ay sameeyeen gurmad ay ku soo badbaadinayeen saddex gaari iyo dadkii saarnaa ay la tageen dooxa weyn ee duleedka magaalada boosaaso. Haddaba qaar ka mid a bulshada oo la hadlay telefishinka star xilligii laga soo badbaadiyey waxay yidhaahdeen uu keenay baana heshay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa naga dhacday baabuur, dad waa siganay, waxaa noo soo gurmaday taliyihii qaybta barasaabkii gobolka, gudoomiyihii, aad bay u mahadsan yihiin shacabka, iyagii xildhibaanadii dhammaan askartii dowladdii oo dhan aan cid ka maqnayn, hambalyaanu leenahay maasha allah, xilkay shalay u dhaarteen bay ka soo baxeen iyo kii loo dhiibtay, mahadno aad baan inoogu mahad celinayna. annagana ilaahay baa nabadbaadiyay alxamdulilah. Boostaan ka nimi magaalada koonaheeda u bixi lahayn qardho baran meelaha aad baan iyagana ugu mahadcelinayay. Gurmadku wuxuu ka mid yahay in qof la badbaadiyo, ilaahay baa badbaadada leh, laakiin waa aad bay muhiim u tahay. annaga waxaan u taagnaan doonaa saacad walba iyo waqti kastaba inaan ummadda u shaqayno, u badbaadinno oo u gargaarro, oo saacad walba wixii aan ku dhaanno aan u nimaanno. ciidamaduna gaar ahaan waxay u ogma yihiinba inay dadka shacabka ah markii aafooyinku dhacaan in lagu badbaado. annaga saacaddayd noqotoba waan u tegaynaa. waxaanse leenahay amaamiirta aan bixino inay shacabku qaataan, inay qaataan baan leenahay. haddaydin qaadan khatartaasoo kale arkaysaanin. galabta waxaan idin sheegayaa wixii ugu horreeyey oo soo waca markaan baabuurta joojiyey wuxuu ahaa qof qaad walaabu ah. wuxuu yidhi adeero waa mari karayna, qaad baa kare ka degay. adeero waxaan dhibaataa jidhici ka dhah, waddankan dhib baa ka jira, roobkaasu waa la sheegay, wax kastaa iman kara. daqiiqado kama soo wareegin markii la yidhi gaari bay la tageen, gaari labaad, gaari saddexaad. waxaan leeyahay ha la qaato amaamiirta magaalada, ha lagu sugnaado, yaan dadka la haligin, darawallada baabuurta waaweyn xamuulkaana yaa la rarin ilaa amar dambena laka helayo. gaari la rari karaa ma jiro, magaalada ha ku sugnaadeen, dadka yaan la haligin, baabuurta yaryar sidaas oo kale. qof xanuunsan oo dee isaga xanuun loo soo qaado oo jiran waa baab kale weeye. wixii aan marsiin karo waa marsiinaynaa, tog meel hadduu yahay, meesha kale inaan baabuur soo taagno waa isku dayeynaa. laakiin waxaan leeyahay bifadlan, intaas roobku da-ayo haddeer saadaashu waxay sheegaysaa, inta hadda aanu meesha togno loo sheegayaa inay roobabku ka sii xoog weyihiin haddeer say saadaashu sheegayso. marka waxaan leeyahay ilaa iyo amar dambe dadweynaha ha ku sugnaadeen. roobabkan ayaa lagu wadaa 48 saac ee soo socda inay ku dhuftaan qaybo ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Maxamed Tuwan Ciilaw, wararka telefishinka Star.